قار كميد اه مشارحين تبوتلان او شيركو قبتين مقالة دا قروويه ايا كاها اللي سعودالكا او مدحوينها سومالي لان او كتاقي مقالة دا تكرق ففا انت وركاسيه وحاينو هيا وريها يقاح عبدقاني فانتاستيك شركان شرائي دا قبتين قار كميدا مشارحين تاوتاقان حلكا مدحوينها بنتلان وحي كاها اللين سوحوليستا قدقا خلافات كيا دورشا صوص عطي بنتلان يكالا ساردا قلاها حلبان waxayna walaac ka muujiyeen madaxweynaha Puntland inuu kariyay mursado soo xulista ama soo magacaabista gudiga khilaafaadka isla markaasna uu san dastuur ku ogleyn inuu madaxweynaha kaliyi soo magacaabo maxamed aadan gaadale iyo abdirsaaq tanagale oo ah mushruuxiin u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland haatan ku sugan magaalada Garoowe ayaa warbaahinta la wadaagay warsaxaafadeed ay soo saareen maanta oo ay tahay maalin axad ah bisha November 25keeda 2018 anagoo aan murashaxiinta halkan fadhida oo magacantoodana hoos ku qoran yihiin iyo qaar kale oo ka mid ah murashaxiinta aan hadda halkan nala joogin laakiin aan tala wadaagnahay waxaan jecel lahay inaannu qabanno shir saxaafadeed ku aadan guddiga xallinta khilaafaadka iyo kala saarida xildhibaanada ee dowlad goboleedka Puntland doorashada ku soo aadan bisha January sanadka 2019 inta badan xildhibaanada Puntland waxa ay beelahooda ka imaanayaan iyaga oo wata liisas iskhilaafsan iyo saxiixyo isimo kala duwan waxa kala saari kara waa guddiga xallinta khilaafaadka iyo kala saarida xildhibaanada ee loo yaqaan fitting committee hadii guddigaasi uusan ahayn mid dhexdhexaad ah ama tayo fiican leh ama aqoon iyo waayo aragnimo weyn aan u lahayn xaaladda dhaqan iyo midda siyaasadeed ee Puntland waxaa ka dhalan kara dhibaatooyinka soo socda kow madaxbannaanida iyo kalsoonida guddiga lagu qabo oo la waayo mar hadii aan laga tala gelin musharaxiinta oo uu ku tagrifalo soo magacaabidooda madaxweynaha talada haya oo keliya labo in ay noqdaan guddigaasi kuwa ku shaqeeya rabitaanka madaxweynaha kursiga ku fadhiya oo keliya saddex in ay soo saaraan liiska xildhibaanada uu rabo madaxweynaha oo keliya afar in liiska laga saaro xildhibaano badan oo si saxa beelahooda u soo gudbiyeen haddii aan madaxweynuhu dantiisa ka arki waayo shan in ay meel ka dhac weyn ku tahay isimada dhaqanka Puntland taas oo cadaawad iyo khilaaf xoogan horseedi karta sidoo kalena abuuri karta khalkhal amni xumo iyo dhaawac soo gaara wadajirka dadka iyo ummadda reer Puntland ugu dambayn in doorashadu dib u dhacdo mar haddii khilaaf yimaado oo la isku qas oo la isku qabsado liiska xildhibaanada tala soo jeedin a waa in shuruudaha guddiga iyo awoodaha iyo awoodahooda la isku waafaqo oo musharrixiinta isimada dawladda iyo bulshada rayidka ahay isku raacaan ba in laga wada tashado magacaabista guddiga khilaafaadka iyo kala saarida xildhibaanada si looga hortago isqabqabsi iyo ku tagrifal masiirka ummadda in xubnaha guddigu noqdaan kuwo isu dheelitiran kana kooban gobollada Puntland da in guddiga aysan ka mid noqon karin shaqaalaha dawladda la taliyaasha iyo kuwa la shaqeeya xafiisyada dawladda sare ee madaxda sare ee dawladda si loo ilaaliyo madaxbannaanida guddiga in xubnaha guddiga aysan ka mid noqon karin qof ku cad ama u ololeynaya musharrax gaar ah musharaxiinta ayaa sidoo kale madaxweynaha Puntland ugu baaqay inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan inuu sharaxayay xilka madaxweynaha iyo in kale taasina ay tahay mid ay ka sugayaan shacabka iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha waxaa kaloo muhiim ah in madaxweynuhu caddeeyo inuu yahay musharrax u taagan xilka madaxweynenimo
labakun iyo sagaal iyo toban iyo in kale arintaas oo runtii aan u baahanahay annaga oo dhan ummada reer Puntland oo dhan inay ogaato midda labaad waxaan uga digaynaa madaxweynaha inuu ku takrifalo hantida dawladda oo doorashada uu u isticmaalo si dadban iyo si toos ah shirka jiraayda qabteen xubno ka tirsan mashruuciinta oo tartamay saaxilka madaxweynaha Puntland ee 2019 ayaa ku soo beegmaya iyadoo muddo konton cusho ka yaray ka dhimantahay doorashadii Puntland balse aan wali la soo magacaabin guddiga khilaafaadka Puntland Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic Television Garten Garowe